gobolka Hiiraan ayaa helitaan la'aan waxa adeeg caafimaad oo ka jira degmadaasi muddo hal sano iyo bar oo ay gudoomiyeen xarakada al-shabaab. nabadoon cali cumar goosaweyn oo ka mid ah nabadoonnada ku dhaqa degmada Buuraburda ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in wax isbitaal ah oo laga helo daawo aysan ka jirin degmada Buuraburda ee gobolka Hiiraan. marka dhibaatada kaleeto jirtaan waxay ka tahayba mid haddaan caalamku ogyahay oo nidhaa laga laaba karin sida maaragtay isbitaalada oo aan jirin oo sidoodaba aan jirin oo dadka haweenka dadka uu mataqaanaa liito dhankiisa la geeya aysan jirin oo qayb caafimaad oo la taabo ka aan lahayn magarat ma jirtaan kuleeyahay sidii la taabo karaa ma jirto dadku ninkii dhibaataa uu mataqaanaa tacaala oo maaragtay qayb caafimaada lala siilahay kaas wada lama siiyana male hadda ilaahay sidaa dhintay adugu mataqaana kaa warkiisa weydiisaba ma ahayno waad garan kartaa. duqa degmada Buuraburda Asmaan Geedi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka ku nool degmada Buuraburda ay joogaan meeshii ugu dambeysay waxaana hoosta ka xariiqay in carruur badan ay ugu geeriyoodeen caafimaad darro kadib markii ay waayeen goob caafimaad oo la geeyo. adeerow dadku uu soo joogay ilaahay lagama quusto laakiin dadku heerkii ugu dambeeyay mara waa quustay saan uma welinayno waxbaa soo socda dawladda soo socda wadada la furo ee caafimaadka soo socda hay'adaha soo socdaan u lahayn dadka meeshii u dambeysay u taagan yahay carruurtu waa iska dhiman caafimaad darro ayaantan xanuun fara badanaa jiro malaariya jiro shubanaa jiro adiga waxa weeye meel la aado caafimaad male isbitaal male dad la seexiyo dad adiga waxa weeye hadda waxa jiro wallahi keen kuu sheegi ma ama dhaawac ku dhacay ama cudurro kale ku dhaceen oo iska soo qaduutay oo adiga dhowr bilood meeshaan iska yaaloo dhiman oo nooleen waddadiina aan la mari karin oo waddada taqaano ee gurigu soo badan ku jiro waddadii wax kasta hadii la sameeyay aan looga baqay marka adeerow dhibaato weynaana hayso wax laga sheekay kara maahan dadkii marka aalnimo iyo islaamnimo intaba noo xusuusanaya gaarsiin hadalkeena. cabashadan ka soo yeelaysa dad ku nool degmada Buuraburda ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay dadka ku nool degmada Buuraburda ay ka cabanayeen dhibaatooyin kala duwan.